Cu fărâsa. دمانتين halkan wadoledku yaala garoonku yaala dowladka magaalada Hargeysa ayaan galabta ku ciyaarnay Cabdirashiid Cali Barre Cabdirashiid Cabdiwahab Xamse Cali Bulbul Xasan Saleeban Haaruun Galeed Badir Kowsar Maxamuud galab wanaagsan dhinacna aan kaga bilaabo Badri Badri bal galabta ciyaartayna ka waran Luqmaan Maxamed Faarax saaxib aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad la socoto galab kasta halkan aynu ku ciyaarnaa kubad caafimaadka ayay muhiim u tahay sida dhakhaatiirtu ay sheegaan maadaama inagu wariyayaalahay dhakhaatiirta ayaa sidaa dabcan dayra niman badan oo asxaaba maadaama inay inagu daayeen balwadihii qaada ma lihin hawlaha kalena ma lihin marka waxa weeye inaynu kubaddeenna ku maarrownaa ayaa muhiima saaxiibadayda kale ku duw Xasan Saleeban Haaruun Galeed galab wanaagsan Luqmaan horta Badri Beeb buu kuusoo sheegaya ninka warlaan baa soo saartay iyo ragga kalada ku caafimaad leh ayuu kubadayaasiyaasi la waayey warbixin arrimo bulsho la waayey magaalada saasko ayaa la yidhi maryaha daba ciyaar tagay markaasaasaan usoo ciyaar tagay bal kubadda say waa kaadsad wallahi asal ma ku cidi Badri weytay marka badani mooyaan ninkan aan leyn loo qaatay salaac dig cabdi wahaab انت عبد الرشيد وتقيل بدري ما ورلام ما ديك سارته ان صاحب كي حسن قلت ما دام ديغان كان في عيار ان ديغان كيغ يها جواب ماي جواب ماي راي عبد الرشيد نوصل لقمان محاد فرحات دول ماسنت هاي بعدين انا ديغان مد واسو كاين بيد راي عبد الرشيد حتى دول ماسنت هاي بدري يوم لها حسن قلوي سرح هي لكن ان سدو هرو شغي بدري با halkan waa jimic sayega waxaan filayaa inaanay magaalada Hargeysa warlaan ka jirin waa buuxaan laakiin waxa loo baahan yahay in mar walba la jimicsado maadaama wuxuu aanan bulwada lahayn aanu mar walba soo jimicsano oo jimicsi kubadda u nimaadno marka waxa ka mid tahay jimicsigii maalinlaha ahaa ee aan u soo bixi jirnay meel ka mid ah magaalada Hargeysa waay Xamse Cali Bulbul aad baad mahadsantihiin jimicsi waa muhiim oo caafimaad بيرتن انا ما كنت حاسك لها عبد الشعب عبد الوهاب حفظه ده والمدع لنا واي عبد الشعب ان صاحب يال وان صاحب بضي ورباهنتين هلكن كوضا سوغن هاي دماء وسلام يا كوبدو وقيب كميدا جردسكا عاصم على هاوي ولا سكي ان هلكن سكوارك نو وانا وركي سكوارك نو هاد بنا قفر حسنا هاي ان مالك استينا نعيارنا نطرشين وقشتا ان شاء الله عبد الرشيد قلبنا يا سنابتي قلبنا يا سنابتي ورطال الرين بنا نو هلكن كشاقية هاي صاحب بضي صحفيين تا اد بنا سلام يا هاي ان كوبدا وضع يارنا هاي ان waa sidoo badir shaqay horta baash caafimaad baa ku jira halkada Cabdirashiid Cabdiwahab yiri baa ka jawaabaya Cabdirashiid Cabdiwahab wuxuu yiri war doon la'aanna muu soo saarin waxaan halkan ka sheegayaa inay wararkii yaraadeen oo Xasan Galeed sidaa uu sheegayay ay sax ku ahayd wabillaahi tawfiiq aad bay u dhammaatay dhammaantiin waa salaamaya aniguna laakiin mar kale su-aal baan asxaabtaydii weydiinayaa xasan baan ugu wareysanayaa xasan gobolkeed sanad ka taageersan tahay tartanka gobolada aniga may tahay badde tog dheer iyo buu hoodla taageersanaya sool waayahay Xamse Cali Bulbul adiga gobolka hawd waayahay Cabdirashiid horta anigu waxaan taageersanahay gobolka la isku raacay in kala taaganahay gabri ayaa taageersanahay waayahay Cabdirashiid Cali Barre anigu waxaan taageersanahay maxadri gabri waa deegaankiisa anigu waxaan taageersanahay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdo way gobolkaagu weeyaan iyo Maroodi Jeex hodee way Cabdir adiga luqmaan aad baad u mahadsantay walaal maadaama shuruucda saxaafadda aan ugu badan akhriyay sharcigu ima siinayna cid taageero intooda waa taageersanay saaxiib kay Badir Kowsar anaa u jawaabay qabta Badir Kowsar waxaan leeyahay saxufiga iyo qof kasta cid waa taageer karaa walaal su'aasha weydiiyay haqna uu leeyahay waxaan taageersanahay waxaan taageersanahay gobolka taageersan aniguna Luqmaan Maxamed Faaraxa sanadka waxaan taageersanahay gobolka weyn ee faca weyn ee taariikhda badan leh ee daad mareer iyo magaalada madaxiisa Oodweyne soo jeedi gobolka waxaan taageersanahay Sanaag iyo gobolka Raga waxa soo raacaya gobolka Xasiid Badri haween taan waniga sheegay dhinaca sharciga iyo qaanuunka ayaan anigu u eegayaa sidaas ayna ku dhantay way